بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كل انتو ونكسن داوض يالكو سودو وادا ورقة تلفزيون كقرنك جمهورية دا سومال لانو هذا هنو كلاتك داوطان شاشة دا تلفزيون كقرنك وركنا واحد إلا سعودسيني يانو محمد فوسي محمد قضبا دا ورقة يقو قدور كرولنا واحد كمدا مدحوينها جمهورية دا سومال لان مدني أحمد محمد محمود سيلاني يا دبال تعسية وديري عيدا كبولسك سومال لان قويسكي يا قرابده وكبحي تليه قيبة بولسك قبل كصاحل عبد الرساق يوسف محمود تلسك قودة عيدا كبولسك سومال لان يا فافاهين كبحي الشقاقة كدع ذي قبل كصاحل وزير وسارة دور فافين تدغن كي وعي قلنت جمهورية دا سومال لان عثمان عبد الله السحرتي عدان وشرت رأيت قبتي حفيز كيسا مقالة ده هرقيسا ايا الدقنين ودري مامو القبلات كبول لان دل كاسي سوماليا فرقلين تششي ايكو هيان ديقا امدا سومال لان كتير تاني ساقو سيدو كلنا فرين ودري بيش عالم كا قدومية حسبيقة كلمية موسى بيحي عبدي أنا مشرحة مدحوينة حسبيقة كلمية وورباهين تاولا هلي أيا كهالي أبارها دلك كتيرية فرقلين تبولان أيكو هيسو قبل هذا بريقة سومالي لان وحديق بيها لقارسي يددك أبارو ساميين يكونو القبل كهود دو ذلكو أسوحي هاي انقضبضو وركيقو قدور كرونا هدن كسو دوادا وركيقو فافاسان الله هونا حارس تاليه قبت أبولس كالجول كساحل عبد الرزاق يوسف محمد أي جيريو ذي كدي مانتا مركي أي كوه دبلاي أيو جلال ملو مجال دا بيولي أدي مدا الشيخ تاليها عيدا كأبولس كوهلي برسب كحجين كجول كساحل يا عيدا مكلا أو كسن عيدا كأبولس كأي على شيء جين وقت قاسي أيو سعدين هول قل شغال قوي كدا عيدا جان كاسي هسي يشسد أو كور رمي برزاب كحجين كقبل كساحل حامد حسين عبد الله وحاول شيء جينا مركليا كوح دبلاه هي تعشيرة سرتاي كدمنا تعشيرة ده شيء يكون عليه تليه قيبته ينكا لو دعوة أو كتر سن عيدا كبوليس كا نكا سنن قال يبوها محل نيلا هون حرستو كعن حق حق درم بعد شيء لا هون حرستو إلى هاي تشرنا دين حق ورابيو أرين تام مركني يروت سالا إنك سيو إنت سوي حوي تعسيدي وحوي يحل كلام كبحنا يعني عبد الرزاق isaga loo markii hore loo soo sheegay hawlgalka dhibaatoodan ka dhacday in meeshan la yiraahdo biye lemahay la yiraahdo tuulo dhibiicho oo qolooyin isku laayeen oo nabadgelyo dar ka dhacday gaadiid iyo qolo beereleya hawshaas uu yiri maanta in uu baxno xafiiskan oo fadhiyo uu yimi waxaanu ka baxnay halkan koodi maalinimo aanu ka baxnay een waxaan da wax ciid oo meesha ku jirto aanu ogeyna may jirin sidii markaan ku baxnay waxaanu gaarnay biyeeli markaanu gaarnay xirka yare biyeeli ka sokeeya ee aanu marayno yaa waxa la noo galay ciidan baa noo galay khasaasta la noo bilaabay gaadhiga aanu soo wadanay waxa weeye xagga hore khasaas gabiisa ay dhalan iga bedelay aniga ilaahay amarka ilaahay madana ismooyey imay xafaday uma dhicin ki laakiin iga dambeeyay way ku dhacday isagana waxa kaga dhacday dhinacaas ay kaga dhacday ilaahay ha u naxariistee الله هنا حارس التاليه غيبت أبوليس كقبل كساحل عبد الرساق يوسف محمد أو كم قاعد يرى عسير استمر كاسينا مدرد بلوذا شوقي قبل كساحل ودتك ورمتي على يوش على يد أيادت كهربر برا يقول هم بدت كخد غن قبل كساحل ينوح يجلس وعاد وقح ما ذين جري ليس مسؤولين تقبل كيد مدى بربر أي تعسي تعسيل من الله حيودرين تاليه غيبت أبوليس كقبل كساحل ما تاجريو ده يجو إلى هنا وغير شيء يقول الحارس دي شنو كورابيو أهل دي أصحابتي ذكي وكجريو ده يجو ده هم بغرك سومال لا يجوا كصاح الله وكسيو سمر يا إيمان إن لله وإنا إليه راجعون عبد السلام حارس عثمان تي في غرك سومالي لان بربيرة تلس كجودة عيدا كبولس كسومالي لان يا فافاهين كبيع الشقاقة كدا على جبل كصاحل afiyinka ciidanka booliska Soomaaliland Faisal Xiis Kaamil ayaa faahfaahin ka bixiyay dilka loo geystay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Caseel ida lillahi wa inna ilayhi raji'un en maanta Allahu naxariistay gaashaan la Yuusuf Maxamuud oo lagu naanay Caseel ahaana taliye qaybta booliska ee gobolka Saaxil iyo ku guda jira hawlgal waqtigaan maraya agaarka meesha ee biyoolay oo ka tirsan gobolka Saaxil halka waxa uu gashay nimo bulcada u galay waxay ku diray Allahu naxariistay gaashaan la Yuusuf Maxamuud ee Caseer Allahu naxariistay waxa kale oo dhaawac soo gaaray nin askari ah oo booliska ah waxa la socday barsaab ku xigeenkii gobolka Saaxil
إلهي نحرس تلاسيو أنا يوكوها الله يا مجا عطريا عيدك بوليسك وحن حلكن تعسيو قدرنا جودهان قارك تبوليس سمالهن قارهان عيدك بوليسك ملك استيتشوهن الله نحرس تدرك هذا عي وحاوب حي تريا عيدك بوليسك عيد له جامينيو كيس كاسن واربارية وحيك صباحنا دي بيك استيتشوهن جيست كلنا تلي كحيين كلا بعض عيدن كبوليس كسومال لا انداهر علي وعيسى يقويسكي غرابذي اهل كو وكبحي مرحوم كو تعسيو دري يقود هام بعيدن كبوليس كسومال لان انا قو حانو دري يام حايد تعسي قود هان قران كسومال لام يو عيدن كبوليس دمان تيبا سرقال كا يو اسقال كا او ساقونا لو ادبا قود هان واجبات قران كا وحان الله نهاي وان الله الهي جنة دي كورا واحد كدرين واجبات كودي الله إدم أي كدرين وكل حجرين وحلا هاي إلهي جنة دي فردوس هاي هكورا بيو مدحونا تمرود الصومال لأن مدني أحمد محمد محمود سيلاني يا دمبال تعسية ودري عيدا كبولس كصومال لأن قيسكي يا قرابض وكبحي تليه قيبت بولس كقبل كصاحل عبد الرساق يوسف محمود ورسحافظت كانوا كسر بهاي قصر كمدحتو يدا يا وح كصح إحنا أضيئن كمدحتو يدا الصومال لأن ففانت ورسحافظت كاسنا وح نو آخرنيا وري أحمد سكي داير حسن إنا لله وإنا إليه راجعون تاسيان مدحوناش مريد سومالي لانو كسو بحضي حفيز كافيان كمدحتو يدا سومالي لانا ايا مدحوناش مريد سومالي لان مدنى احمد محمد محمود سيلانيو اسوغو كوال ايا مقي عيسى ايا كشعب كسومالي لان با وحاو دنبال تاسيا ادر ايا ايدا مدى بونسك ايا قودهان با ايدا مدى كردوان قران كسومالي لان اسوغو كتاسي دير ايا قريدو كتيم اللهو نحرستي مرحوم قاشان لي عبد الرساق يوسف محمود عصير او اهام تليه قيبتا بوليسك او قبالك الساحل او قعانك حق داريني اي كدشين ديغانك بيولي او قبالك الساحل مدحوين وحاو سيقارا تاسي او قدر يا قويسكي قرابدي اهلادي اصحابتين يا شعبك سومالان او كبحا مرحومكو مدحوين وحاو مرحومكا كسيفي انو واجب قران قدان اي اساقا يا عيدانك اللاسو دايبا مركي لاغود نقروبي وحاو مدحوين امر كبحي اي سيدك داق قعانتا لوغو صندقون gaystay dilkaasi meel kasto ay galaan laga gadaba togo sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeno madaxweynuhu waxa uu marxuumka la uga baraya inuu naxariistii janaato firdowsa ka waraabiyo qoyskii garaabadii eheladii asxaabtii iyo shacabka Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samariyo iimaan saadiga ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye warbaahinta la hadlaya ayaa ka hadlay abaaraha baan ee guud ahaan ka jira gobolada Soomaaliland iyo fargelinta maamul goboleedka Puntland ay ku hayaan deegaamada gobolada bariga Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga talada haye kulmiye Jaahid Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda kula hadlaya xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay fargelinta qaawan ee maamul goboleedka Puntland uu muddooyinka u dambeeyay ka waday deegaanada Soomaaliland gar ahaan gobolada bari Puntland oo ku soo xadgudbtay qaranada jamhuuriyadda Soomaaliland sida wararku xaqiijinayaan waxay soo galeen dhowr kilometir xuduudda Soomaaliland bay soo dhaafeen waxaana ka bilaabeen dhismo ama magaalayn waxaan u sheegaynaa taa caalamka oo dhan iyo gaar ahaan Puntland ba inay wanaagsan tahay in nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi lagu wada noolaado xadgudubka xuduudda dhulalka waa mid caalamka oo dhan ka reeban waxaana keentaa cawaaqib aan fiicnayn qaranada jamhuuriyadda Soomaaliland qaadan kari mayso in dhulkeeda lagu soo xadgudbo oo weli dhisan laga bilaabo jawaabtaanu bixinaynaa qara ahaan xisbiga xukuumadda waxa weeye inaanu ku dayno inta ugu macquulsan in Puntland looga digo qaladkeeda waxaanu ka u soo jeedinaynaa inay ka noqdaan qaladkooda oo ay ka noqdaan ismaha ay ka bilaabayaan Soomaaliland iyo deegaamaynta dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka meelo ka mid ah isagoo bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay in loo gurmado dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen Ilaahay haynaga dul qaaday dalka waxa ku habsatay abaar dheer oo oday ka sheekeeya sidoo dadka taariikhda qaarna ay warinayaan abaartan abaar saac dalka wada gaadho cumuma waxa ugu dambeysay 1980kii abaartii baahal oran jiray
talabada ugu soo dhaweeyna waxay tii daba dheer ee 47kii oo marka gobolada qaar uu saameeyay Soomaaliland ama saameeyay tan isoo waa umum ilaa bin barina inuu naga dul qaado ummada Soomaaliland waxaan sheegayaa inay isu gurmato ki xoolahaaya ki xoogaaya ki fikradahaaya inuu dadka daciifta u gurmado geesta kale Muuse Bihi Cabdi gudoomiye xisbiga talada haye kulmiye waxa uu ka hadlay shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo baaq u diray wadayaasha gaadiidka masiibada shilalka baabuurta uu hayaa waxaanu kaga bixi karaa koow in dadku guud ahaan fahmaan baabuurku inuu yahay aalad wax disha baabuurku inaanu ahayn aalad raaxo hadii ka wada iyo kale iyo ka suuq socda inta fahmo waxaanu ogaanay inuu baabuurku khatar yahay لبا هدي أي شرع يرعون وقف المركة اللي راه هذا اللي يسنك قاضي امتحان لقى قاضي أنا ضم عين الامتحان كسيف ضو قاطه اللي نفتي سنبا لا يلعن يعني هدي أتريد دو أنا قرين بقى قاضي وقت ما نسا ليس باور وقاطه وادك تين دو بكرة قولنا أدورة تي هذا خطر سكلي دت كده قلي صدح دت كبابور تري وحي كه غردان إن البابور كده اعتراف بريغيس استيريكيس سليديس تايرديس هدي بابور تايرد كلا ديرين اما تاير جلي اسياد كحس او سوير بابور كحس لا ميد ملايا او كدليا واي تاير بقى حي وسري هدي بريغي يا عينان كيس استيريكيس ان لا تشغرن او كدليا هدي لا غورا انت تشغرن وا ديديسا او اسكر تراف كدا واد كو دوسريسا اما واد خيامن حسابا عندنا ما خيامن اديغي ودا اسكو ديري قويس كاغي دوك جلاد سارتي واد كدش wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiir Cadaani oo shir jiraayd ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa digniin adag u diray maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan deegaamada gobolada bariga Soomaaliland isagoo sidoo kale nafarin u diray beesha caalamka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardiir Cadaani oo shir jiraayd ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay faragelinta maamul goboleedka Puntland oo maalmihii u dambeeyay uu ka waday deegaanka Buro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool oo ah arada Soomaaliland isagoo oo sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland inay mur walba Soomaaliland ay heegan u tahay sugidda xuduudaha kala duwan isagoo baaq u diray maamul goboleedka Puntland jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka digaysaa faragelinta qaawan ee cadaawadu ku dheehan tahay ee ay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka wadaan xuduudaha bari ee Soomaaliland iyadoo Puntland bilowday deegaameyn ay ka sameeyeenso tuulada Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool kana mid ah ciidda dhuleedka Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland waxa ay xaq u leedahay difaacida ciideeda iyo xuduudaheeda daruuf kasta oo jirta faraha kama laabanayso ilaalinta madaxbanaanideeda iyo jiritaanka dhuleed sidaa darteed waxay ugu baaqaysaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inuu ciidda Soomaaliland si degdeg ah ugala baxo ciidamada dadka rayidka ah ee lagu soo daldalayo tuulada Buuro Wadal isla markaana ay dib u liqaan hankooda ku saabsan mulkiga buqcad ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Master Cadaani waxa uu baaq u diray beesha caalamka oo ku wargeliyay in arrintaasi indhaha ay ku hayaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku caan baxday nabad ku wada noolaashaha dalalka gobolka waxay u cadeynaysaa ururada caalamiga ah ee sida qaramada midowday midowga Afrika jaamacadda carab iyo urur goboleedka igid gardarrada qaawan ee Puntland Soomaaliya ku soo qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay ku wargelinaysaa beesha caalamka in wixii dhibaato halka ka yimaada
أي قادي دونان مامل قوليتك بوتلان الدلكاس الصومالية هيا داسوم الخيري أي ديق بياها قارسي سيدات كأبارو ساميين يكونول ديقا مدهوسي ما دا قبل كهود مناسبات كوبان وي هيا داسوم الخيري أي كوري جيني سو ديق دن بياها أي يقو تلقى شيد ديقا ندى قبل كهود ولوغو قبطي برحاد دا كونفريد أي قرنكو كوبادا عاكتي هرقيسي استاديوم وعكسو قيب قليح اللي بان أحمد محمد ديري النعنع قدي دا أباراه قبل كهود يمسوليين تي هيا داسوم الخيري وقورينتي وحالكا سيكا هاللي شيخ حسن عثمان علي قدوميا هيا داسوم الخيري وعنو الشيقي يدو هيا دو دكات جوابي سباقي حكومة دا سومالي اللي أنا قرمت كاباراها أي مدود دوري يتوان عشاء ديغان ضد دلك كوذين هاول قلوب يدامينيد قبل كهودنا أي نقرن السمر كيلاباد إي أي بي غارسيان وحونا ليال مدى لغي تشوغو دوري يتوان عشاء نو بلون بيادان هيا دا سونا الخيرية أي كوذي قبل كهودهان وحا مر كيلابادان تاغن هاي مندقادان كو بيغان قبل كهود وقودي دا قرمت ودين عيقا تاغن ونكو ريتين اي نو مانتا شانيو أفرتن بويدو دو بيه ولكن دونو قبل كهود يو وحي إلهي سبحانه وتعالى وقدره كميدا هورا وحنو قد بني طبن بويدود ونو قد بني مانتنا وفوج كلا بعد إن شاء الله تعالى انتي إلهي سبحانه وتعالى نو قدرنا ونوضي دونا قدوميها قدد قرمت قبل كهود شيخ مبارك موسى فارح يوم محمود حسين حرسي أو كميدا حمناها قدداسي أيها يدى سون الخيرية وقمهد علي يديغد بيها أي سوق عرسي سمر كلا بعد ديغانا ذو قبل كهود وعن هالك ساكا كتشوقنا قدد عبارها قبل كهود قرمت أنا وكل دومينا بيوردن شن يافرتن بويدود شن يافرتن كه بويدود كوب يلا باتن كم مدي إن حرونت قبل كا إيريه ده لقى دامين دونو هل كان لقو قايبين دونو أنوس وكيلناي قد ده قايب كم مدا ودكان كيود بلي قبلي هاي ساكه وحنو هل كانوا تاجن هاي أفر يلا باتن بويدود ولا كلا جين دونو صيلا بيرجو هنا عناية ورت محمد ونح درفع له عناقبض مساجدك بريصير يا ورود هيا دا سنة الخيرية ورنتي كسوة جوابتي باقي أنو جيدنين وهاي دهو جيدن إسلامي يكوى كلبا إن أي رنتي إل رحمداتكو إيغان وآي بالهاد صوفيريان قبل كان يوحا كتاغان يا أبارها إيضو رنتي سنة الخيرية سدا عيم كينو شاقين قيب هراي بيهين تبر بويدو دهورة شاني أفرتن بويدو دبان أنو كقودوني شان يافرتن كاسي ديغان كا اوغو اباارسن با مركزي لغينيا سيدو كلا حلبان احمد محمد ديري نعنا او غوبچوكا هامنا سوداسي اي مهد علين او غارسيه هيدا سون الخيريه وحا او باق دير او ديري ددك محسنينتا اي كنول دلك قدي سيدي بدي سبا مركا وحويان اين هيدا نمان هوري طبن بويد بنسيين آدي آد بانوغو مهان نغنا ومرلبات كي إن شاء الله مرسدحات كيلاه بي نغسو غاري دون روب كيلاه دروت بين فيلنا مركا وحولان هاي ninkii waxa iyo halka ku soo shub ninkii waxa iyo halka ku soo shub gabadhii waxa iyo halka ku soo shub Sultan Saleeban Cali Ismaaciil ayaa xukuumadda Soomaaliland uga mahadnaqay aaskii qaran ee u sameeyeen dadkii ku geeriyooday shilkii baabuur ee ka dhacay gobolka Gabeelay Sultan Saleeban Cali Ismaaciil oo ka hadlay shilkii dhawaan ka dhacay galbeedka magaalada Gabeelay ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland madani Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo mas'uuliyiinta kale ee xukuumadda aaska qaran ee loo sameeyay dadkii ku dhintay shilkaasi Sultan Saleeban wuxuu u mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Abdullahi Fadal Iimaan taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo mas'uuliyiinta kale ee xukuumadda sidoo kale wuxuu u mahadnaqay guud ahaan bulshada reer Soomaaliland sida xilkasnimada leh ee ay uga qayb qaateen aaskii dadkii ku dhintay shilkaasi horta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo sidii uu noo taxsiyeeyay ama uu arrinka uga hadlay yiri waa musiibo qaran iyo tilmaantii uu bixiyey uu yiri cadaalad ha lagu baadho cadaalad ha lagu baadho mahadnaq ballaadhan baan uga jeedin waxa kaloon mahadnaq u jeedinayaa jananka ciidamada bilayska Cabdullaahi Fadal Iimaan dadaalka u galay isagii ciidamadiisa shacbi weynaha Hargeysa rag iyo dumar yar iyo weyn sidii ay uga qayb galeen aaska sidii ay aaska uga qayb galeen waxna taabanayay weyn nin walba wax garanaya laabtiisay ku jirtaa ummadda dadweynaha rag iyo dumar yar iyo weyn mahad ballaadhan ayaan jeedinayaa
هل كأو حيمن حاج عبد الكريم أو عبد وراب الله يلا نباي يلي وش البابور كاسة لقي يليه قبل التحديد وام قالي وحاج عبد وراب وكتير نك عبد أدي سأكته إضعاف ما تكيس أكته يا كقيب جلس أحمد يا أسكي وح إلهي اللي رم هاد نقوي ما هاد وين الله لك ومدى هي هالجيس السداسة وما هدنا قلنا عدي وكتبين سبري إيمان الله سي هو ججبنا الدباتة يسن إلهي دباتها كالقرقاب إلهي دباتها كالقرقاب إلهي مسائبها هلكا هاي نغي جود هلكا لما الخير قضاء الله هاي نغسي محكمة الدقمة هرقيسة يا حكومة كلا دوان كوريدي قاركم إذا دادك تهريبية يدير والادة قاديدك وكلا قوشة قودهان قبلة صومالي لان وركاسينا وحفافة انتي سنوها يا ورية محمد دنبيل يدعو بهذا هورمرينتا عدالدو اي كوها ولمتها سيدي افادة تهريبتا يكوها فضوضية بطلابة شرعيقة وفقصان لغا قادي لها ايا قدوميها محكمة الدقمة هرقيسة دكتر عبدالرشيد بيرقيل وحا وكرودي ماانتا حوك سقال يتبندر وال او قاديدكا نو هادا لو يقا نوكو تهريبين ايا تهريبيال ايا كسو قبتين حدود دو لحيسة سومالان يدالكا اي نوشاركا نحي اي ايتوبيا يدو اي قوبشو كا هايان كوحيغانكا حيرلاليها قود آدان سلاد سيد يتريها عصوب عيدانكا سعودالكا سومالان محمد عثمان عالم طيب ايا قبقبدي وحا هالكاسي حكوكي كردواقي قدوميها محكمة الدقمة هرقيسة عبد الرشيد بيرقيل وحانا هذا الذي سي كمدها حكوكا محكمة الدقمة هرقيسة دنبيليال كواس او كوكفي قضبكا حير لمبر 72 حير كالسعودالكا سومالان صورة بحي تضبيه الله وعطنك بشي كوبية طمنات لبق كن سقال بقول يشني سقاشنك قلوب هذا تضبيه طمنات صدنات تضبيه صدنات حرف كالداء حرف كالكاء حرف كالتاء وحلقوا حكم من لح بلوك أو حرقة هي من هالمليين أو شني السومان لنا أو جناحة أو وضع الصعودة أو إسراع صن حكم كوحي محكمته كل واحد ما أنتوا هاي بشو تهي محمد دنبيل يا أحمد آر تلفزيون قناة سومايلاند هرقيسة مامولك قبل كتغرير يا كقيب قلي حفلة بلارن ولو سمية على مسار كتشيف عاقل عصب قيست كلنا وحا مقالة عيلف وين لغو على مسار كتشيف عاقل مدشان يحلك اللغو كلا وريتين هي قدومية هوري قدومية عصبية دقمدة بلديقة قبل كتغرير يا وحا كسو قيب قلي حوغيها مامولك قبل كاس العادين عقالي ولي ومرتي الشرف كلا دوان وغورين بوحا كال لحفلة دا سيحل وريتين دا قدومية هوري دقمدة بلديقة علي فارح علي وحونا فافاين كبحية وحقبت كو اوقب صمي مدد يحلك هايي مدحضا مامولك قبل كتغرير يا كوة دقمدة برعوه يا كقيب قلي على مسار كتشيف عاقل احمد عاقل محمود عاقل عبد الله او بدلي تشيف عاقل كيوري او غيريو مدش لغو على مسار يجيف عاقل كان يوال لوسو اغا سيمايك اي كالين فرساب كوحيجينك قبل كتوغنير ماير كوحيجينك دقمضة برعو سلادين يا عقال كالدوان يددوين اعضو ترابضالي كواسيو كشيكي يي تاريخ فعا ويرو عاقل كان يكولا يدغنكا ياب ترسينا دو كاو وكاو ترسانا يا عاقل انا كوان يغو كهالليا فرقا غري وحال الوحاق كان على مسار يجيكو سودو وينين كيف عقل أحمد محمود عبد الله شامع سدال أيدي الشاقب ومكمل ياهي سمدر أرضع وغاش وغال لمرة قد يقول رأيه مكمل ياهي هو فرحاد ويبعانيك قار هاني تاك كيف عقل فوحالي كيف عقل في ترينه مثل أنفعور لو شقيه لغو بيلاها قاشنبور في عقل في الدورتي عقل لا يمكى يلا لسك دبر تيرو هيرا قارن لو طلباتن ليه صدح ولا سيبت جاي عقل كا وعن كسو دوين يا غلها عقاشه سومالي لا تو كسو دوين يا تيغري سياسه كسو دوين يا كيف عقل كان حاول على مسار انه اصبر وحلو دا حنجهي جعو يا تاغيرو وحن دي شيغيا ilaahay dowladda ino barakee ilaahay tacuubta ino barakee ilaahay payimada dowladda ino barakee ilaahay ha ku waafajiyo dariiqa saxiixa ah ilaahay dariiqa saxiixa ah salaada wanaagsan ilaahay ha ku waafajiyo farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo calee masaarka jeef caaqilka ee soo jireenka ee abtirsaday
runtii farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno madax dhaqameedka caawa halkan xafladiisi aynu fadhino chief caaqil axmed maxamuud kulli adiga ka maamul ahaan gobol ahaan gobolku waxa u ah baarlamaan uqaasha baarlamaan kale ma laha baga saabka iyo baga saabbixiyanku waa uqaasha iyo jiif caaqilada waxaan ku soo dhaweynaa marka hore jiif caaqilka golaha ballaaran ee baarlamaanka ee gobolku leeyahay baan ku soo dhaweynaa jiif chief caaqil axmed maxamuud cabdilaahi halkaasi ka hadlaya ka codsaday dadweynuhu inay la shaqeeyaan ilaahayna ka beriyay inuu fududeeyo xilkani loo caleema saaray ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda ii ducaysay ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa lay saaray inaan ka soo baxo ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dowladda la shaqeeyo ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la shaqeeyo salaadiinta gebagabadii munaasibaddan ayaa ku soo dhammaatay farxad iyo rayrayn lagu soo bandhigay sida loogu qanacsan yahay hoggaaminta jiif caaqilka cusub cabsaaq faarax cabdilaahi tiifiga qaranka Soomaaliland burco munaasabadan ballaaran oo lagu caleemisaarayay jiif caaqil Faisal Abubakar Xasan oo ka mid noqon doona golaha dhaqanka Soomaaliland ayaa madashii lagu caleemisaaray lagu qabtay degmada Elfweyne gobolka Sanaag gaar ahaan hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Elfweyne waxa tusaale badan u baahan daabi halkuu macnaha kaga jiray uun baan maanta de loo saaray maanta waxaanu muujinaynay in ay macnaha tahay jiifkiina yahay Axmed Saraxna wuxuu dirtay u doortay jiif caaqil buu u doortay Axmed Gureye waxaan farayaa jiifka inuu cuqaasha kale iyo madax dhaqameedada kale la shaqeeyo jiifnimadu maaha mid isaga ku kooban ilaa ayuu dhunkaal bay taxanay intaaba jiif buu ahaa waa wax marka hore ilaahay siiyey allaha ku garal haya ku agar ku garab waa lala shaqeynaynaa isagana waxaan ku rajaynaynaa kii degmada u shaqeeyay aan fucada hawlaha jira xalala in ilaahay ka dhigo uu booskii aabihii ka shaqan jiray ee uu caanka ku ahaa dhammaan degmada Elfweyne gobol Sanaag iyo jamhuuriyadda Soomaaliland madax garadag dhaqankeeda Faisal Ajee Faisal Ajee Faisal Abubakar Xasan Nukaal waanu taageersanay waan la shaqeynaynaa sidaa lagu doortaa anuu ku dooranay waxa uuna waafaqsan yahay caleema saarka jiif caaqilka oo jiif caaqil Faisal Abubakar sidaas ayuu waafaqsan yahay xilka maanta la igmaday waan aqbalay waan qaaday dhammaan ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo idinkana waxaan idinka baryayaa inay igu soo ducaysaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid TV-ga qaranka Soomaaliland Elfweyne maamulaha dugsiga qudhacdheer ee magaalada Hargeysa ayaa ka waramay xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi iyo sida ay wada xidhiidhaan waalidiinta ardayda dhigata dugsigaasi maamulaha dugsiga hoose dhexe ee qudhacdheer maamulaha Khadir Ibraahin Cabdillaahi oo u waramay TV-ga qaranka ayaa waxa uu ka waramay dugsiga qudhacdheer maraaxil kala duwanaa oo soo maray iyo haatan halka uu marayo isagoo oo sheegay inuu dugsigu haatan uu marayo fiican wax ka laayay kale iskuulku wuxuu aaniya oo degan oo arday ay qalinkooda iyo buugoysataan imigir waan ku guulaysanayna macalimiin tayo la keeno waalidiinta dugsiga la shuro imi kale waxbarashada si caadiya u socotaa ardaygu ama arday buugiisista oo wax dhiganaya oo dadaalaya geesta kale xasan caydiid kacase oo ka mid a waalidiinta dugsigaasi ayaa waxa uu waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi kula dardaarmay in meel looga soo wada jeedo sidii loo horumar lahaa dugsiga hoose dhexe ee qudhacdheer ee magaalada Hargeysa runtii maamulaha khadar ibraahim waan ku diirsanay sida la socotaan rabshaduhu sanadkiina dhaafay waxay ahaayeen qaar taxanaha oo aan mar walba danin tan iyo intadigoodii waxbarashadiina aada si fiican loo socotaa waana ugu baabaadinaynaa maamulahaasi waxaana waalidiinta kale aan garanaysaa ku dardaarayaa inay si fiican uga shaqeeyaan iyo macalimiintuba dalada unita ayaa ka bilowday gobolka Togdheer wacyigelinta cudurka dabaysha dalada unit oo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer kala shaqeysa ololaha wacyigelinta tallaalka ayaa ka bilowday magaalada Burco wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha oo si rasmi ah uga bilaabmay gobolka Togdheer munaasabadii wacyigelinta tallaalka oo ka dhacday xanaanada dhexe ee magaalada Burco ayay ka hadashay gudoomiyaha dalada unit Marwa Zeynab Yuusuf iyo madaxa wacyigelinta tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Abubakar Cawil iyagoo farriin u diray waalidiinta iyo qoysaska gobolka Togdheer uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkan dhibaatooyinka ay leeyihiin een booliyadu ay leedahay ama cudurka dabaysha waxa weeyaan curyaanimada qalalka qofku qalalay ama dhimasho ba inay ku keento iyadana si guud ugu sheegaya waalidiinta ama mas-uuliyiinta caruurta meel kasto ay joogaanba inay iyaguna talaalka booliyada ogaadaan si caruurteena aynu uga badbaadino dhibaatooyin hadhowto inaga inagu soo noqon doona inta si rasmi ah halkan uga bayaaminaynaa inuu talaalkii ololaha cidhibtirka dabayshu
oo ka bilaabmay dhammaan dalka gaar ahaan gobolka Togdheer meel kasto oo ama tuulo degmo iyo gobolba oo si rasmi ah uga socdo talaalku wuxuu soconayaa maanta ilaa iyo bisha afarteeda hadaba waxaan waalidiinta cid kasto oo caruur ka masuula iyo dhammaan dadweynaha baan u sheegaynaa inay waqtigaasi ka faa'iideystaan cudurka dabayshu ma aha cudur leh daawo waxa qura ee halkiisu yahay waxa weeyaan in la talaalo cudur aan ka hortag mooyaanay dawo lahayn maadaama ka hortag mooyaan aanu dawo lahayn oo uu yahay ka hortagiisuna talaalkan la bixinayo ee saaka bilaabmay waxa bulshada aanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa caruurta shan jir iyo wixii ka hooseeya ay talaalka een siyaan talaalkan ayaa sanad kasta laga fuliyaa guud ahaan dalka Soomaaliland Mustafa Ismaan magaalo telefishanka qaranka Soomaaliland magaalada Burco isuduhu wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa shaaca ka qaaday guud ahaan gobolada Awdal iyo Salaal ay ka bilaabmatay talaalka cudurka dabaysho talaalka booliyada ayaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal iyo Salaal talaalkaasi oo socon doona muddo 4 maalmood lagu talaalay carruurta ku nool miyiga magaalooyinka labadaasi gobol munaasabadan lagu shaaciyay talaalka carruurta ayaa lagu qabtay hoteelka Maanagasta oo ku yaalla magaalada Boorama waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ka kala socda wasaaradda caafimaadka heer qaran heer gobol heer degmo iyo hay'adaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka la shaqeeya dhinaca talaalka ugu horeen ayaa waxa munaasabadaasi ka hadlay sarkaalada ugu sareysa hay'adda UNICEF Dr. Isa Janafif waxaana bulshada reer Awdal lagu baaqay inay ka faa'iideystaan talaalka bilaashka ee lagu xilibtirayo cudurka dabaysha waxa isaguna halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda WHO ee gobolada Awdal iyo Salaal waxana uu tilmaamay laakiin waxa nasiib wanaag ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ah Somaliland 2003 baa ugu dambeysay ee xanuun ka soo gaar inta ka dambeysay oo dhan waxa ka nahay nabad iskuduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Jaamac Hadi ayaa isna ku dhawaaqay in maanta uu talaal ka bilaabay labada gobol ee Awdal iyo Salaal ee aynu baritaanka u diyaar garowno sidii aan caruurteenu u keeni lahayn talaalkaasi kii lagu soo mari doonay guryaha laakiin haddana si uu qofku waqti badan ugu lumo in aynu wixii shanjirka uu siiyo u diyaarino kii u diyaar ahay u soo gasho gabadha talaalka wadaa gurigii la siiyo markaa dhibcihii booliyada gaasimaha waaxda guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Abiib Aadan ayaa isaguna ka warramay faa'iidada talaalka uu leeyahay waxa weeyaan wax bilaabmaya Britain la bush kowta waxna dhamaanaya afarta bisha markaa dhammaantiin waxaanu baahanahay inaan dhexna xirano afarta cushe aynu ku jirno aynu dhammaan caruurta daadooda ka yar qaaday shan toban sano aynu siino talaalkii booliyada Abdinaasir Arciile Abdinaasir Abraar TV qirada jumlada Soomaaliland magaalada Boorama dawadeelintaasi waxa ku dhann warka telefishanka qaranka Soomaaliland inta aynu ku kulmi doono warkani warka xiga aniga iyo akhyaarta kale ee gala qayb qaadatay diyaarinta iyo doobada warku dhankayga waxaad ku dhaafayna salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh